نايا، waxaan la hadlayaa naagta la leeyahay hebelow balbalaarka. maxay magaceed? Fartuun balbalaar. Naya, horta fool xumidaana carabdi ku dhasho was. Adduunka waxaa la yidhi qofba qofku ka fulxun yahay, waa ka kibir badan yahay. Naya, islaamka ilaahay maa ka fiirsatay nin allah ku dhalay wejiga ay moodo fito biyo kulul lagu dhaqay? Halkan fiiriya waa tanaa. Naadu tiro badnidaa. Mar aad dhahdid nin baa ii soo xiray surwaal, mar aad dhahdid calool baa saan ah, maraa raadiyo ka hadashid, maraa nin ku dhagtid, naadu kaala tiro badnidaa. Anigu qofkan dadkii dhala may qabsadaan aa moodo qof xaarsoo hayo. Biyo ilaahay yaqaan oo islaam ah. Yaa horta sideedaba taatan yaa social media adi kuu sameeyey, sideedaba taatan yaa kusoo geliyey? Ma ninkaad bahal dhahaysay surwaal bulay naa ninka surwaalkaas.